Soomaali da ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa dadaal ay sameeyeen sanadkii hore wuxuu sababay inuu soo dhac weyn ku yimaado tilalka dhalinyarada balse tan iyo bilowgii sanadkan 2019ka waxaa la sheegay in tirada dilalka iyo dhaawacay kordhayaan waxa ugu dambeeyay wiil dhalinyaro oo maalin ka hor lagu dhaawacay xaafadda ay Soomaalidu ku badan yihiin ee Western Lawrence ee magaalada Toronto xogta booliska magaalada Toronto daabacay ayaa sheegaysay in tan iyo bilowgii sanadkan 2019ku ay dhaceen 400 li xisrasaasayney taasoo sababtay dhimashada 30 qof iyo dhaawaca 170 qof walaa way san jirin xog rasmi ah hadana Soomaalidu waxay rumaysan yihiin in dhibaatada ugu badan iyaga soo gaadho Xamdi Mursal Abdullahi Star TV